kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya gudoomiye Aadan Madobe oo qarka u saaran mooshin xilka laga qaado isku day xasaanada looga xiyoobin lahaa xilibanadii ka soo horjeestay ansixintii wasiirada cusub oo fashil ku soo dhamaaday xiliban odowaa oo digniin culus u diray gudoonka baarlamaanka iyo damuur jadiid oo laba qayb u kala jabtay qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka daawateen oo dhameystiran aynu ku bilaawnay Aadan Madobe ayaa qadka u saaran ama qarka u saaran in gabi ahaan laga xayoobiyo xilka kadib mooshin culuus ay bilaabeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira kudlad xildhibaano oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo si weyn uga shaqeynaya in ay xilka tuuraan gudoomiye Aadan Madobe oo ah nin aan hoggaamin karin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kudladan xildhibaanada ah ayaa isugu jira xildhibaano ka kala yimid deegaan goboleedyada dalka iyo sidoo kale kuwa hadda ka tirsan kooxda Mujaahidiinta oo iyagu fikir ahaan taageersan balse markan si weyn u kala jabay. Xildhibaanadan ayaa doonaya in gudoomiye Aadan Madobe xilka laga xayoobo gabi ahaan, waxayna aaminsan yihiin Aadan Madobe uu yahay shaqsi aan hoggaamin karin golaha shacabka una qalmin inuu hoggaamiyo baarlamaanka Soomaaliyeed maadaama uusan ahayn gudoomiye dhameystiran xaq cilmi ah iyo xaqta suurintaba una ku hadaaqayo erayo iyo hadallo muuqda inay tahay kuwo lagu carqaladgelinayo si shaqaynta baarlamaanka Soomaaliyeed. Xildhibaanadan ayaa rabayn inta goorigoorta ay Aadan Madobe iska horleexiyaan maadaama uu yahay nin fashil siyaasadeed iyo fashil hoggaamineed ku jira golaha shacabkan aan u qalmin inuu sii hoggaamiyo. Xildhibaanadan ayaa hadda kulamo kala duwan ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay qorsheynayaan in uu yaraan miis meesha laga saaro in gudoomiye Aadan Madobe laga tiro gudoomiyenimada golaha shacabka maadaama uu yahay fashil iyo fadhiid. Sidoo kale waxaana uu u muuqdaa inuu yahay nin ku fashilmay si hoggaaminta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay u muuqato in Aadan Madobe uusan sii hoggaamin karin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa fashil ku soo dhammaaday qorshe looga qaadi lahaa xasaanadda xildhibaanadii ka hor yimid ansixinta golaha wasiirada cusub, xilli guddiga la magacaabay qaarkood ay iscasileen. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa magacaabay guddiga ku meel gaar ah oo baaritaan ku sameeya dhacdadii nidaamdarada ahayd ee 7-dii bishan ka dhacday xarunta golaha shacabka. Guddigan ee ka kooban 5 xildhibaan waxaa la faray in warbixin ka keenaan arrinkaas markaa natiijada ka soo baxda baaritaanka ay ku soo sameeyaan dhacdadaas dib ugu soo celiyaan gudoonka. Sidoo kale guddiga ayaa sameyn doona xog ururinta iyo wareysiga xubnaha golaha shacabka ee xaadirka u ahaa xarunta iyo qofka soo goobjoog ku ahaa xarunta maalintaasi. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii faray xogeyaha guud ee golaha shacabka inuu u fududeeyo wixii tasiilaada ee guddiga u baahdaan. Xubnaha guddigan ayaa kala ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xildhibaan Maxamuud Cabdi oo Cabdiqaadir Xaaji, iyo xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Si kastaba waxaa sid mudan in kamaradaha warbaahinta qaarkood ay qabteen muuqaallo muujinaya mid ka mid ah xildhibaanada maalinkaas fadhiga ka sameeyey fowdada oo caa ku tuuraya gudoon golaha shacabka. Hase yeeshee isudayga lagu doonayo in xasaanada loo qaado xildhibaanadan kadib lagu maxkamadeeyo waxaa si weyn uga hor yimid isla guddiga oo magacaabay Aadan Madobe. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa si cad u sheegay in uusan doonaynin in gudoomiyaha uu fuliyo amarkiisa, waxaana uu soo saaray warqad iyo digniin kulul oo u dirayo gudoomiye Aadan Madobe. Waxa uu ciwaan uga dhigay ka cudur daarasho, aniga oo mahadcelinaya gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe, haddana waxaan ka cudur daaranayaa ka mid noqoshada xubinnimada guddigan hoos ku lifaaqan xildhibaanada saaxiibaday ah. Waxaan kula dadaarmayaa in aan mar walba ilaalino anshaxay dhaqanka wanaagsan, xusuusnaanana inaan nahay indhihii dalka, mahadsanad ayuu yiri
وحونا شاقين وسجار وهين إنو كمن نقضو قد قال وعر يامين يا برلمانكا حزانة دلوه قاضي يو حبنا حقو له إنه فكر كودا موجيان درين كودا يا عبران حيان عبد الرحمن أدواء أيا سيان قبش الله هين قهر يميد فوضو برمانكو ودو قدومي آذان مدوبي وحانو موجيين مرنبا أوسان راليكا هين دولميقا أوضو إساقونا شاقين أوسان قادنينين إلا دولميو حلبان إساق لميدا أو هدي مانت إساق كوحدن وكتر سنيا هاي بري إساق لدولمين كرو أو دولق مانت وراليكي هاي بريميد كاسيق وكو إمان كرو وحونا سيعادو شاقين أوسان قادنينين إن لا دولميو حلبان دا قلها شعب كاي برلمانكا سماليا وحونا شاقين ولي قيد برلمانكو فوضي قسنو عانا ودع جري وإننا يسان جرين حلبان حزان دلوغ قادة لوغ محكمة ديي أما شقادة لوغ إريي بل سوحا ووضو قدومي آذ مدوبي أيو كتل مامي كوا بالمسان شرعيقا وحونا شاقين مهيم أي تايكليا إننا هلو الدمقيو حلبان دا لديريو وحنا لو شاقو بل سيان بارتان يلوغ فوضادارين تاس ايتهاي ميتكب بعسان sharciiga iyo qawaaniinta dalkeena Soomaaliya iyo in xilibanka iska fudaysanayo xarigiisa iyo sidoo kale in xasaanta si fudud loo qaado dhinaca kale damul jidid ayaa hadda muuqatay laba qayb ay u kala jabtay kuwa ku faraxsan in gabi ahaan laga taqaluso xubnihii ka horimid golaha wasiirada iyo kuwa ka soo horjeeda in xasaanta laga qaado xilibanadii fudud sameeyay kulankii yaasiinta golaha wasiirada xubnahaasi waxaa hoggaaminaya عبد الرحمن محمد حسين أدواء وحونا كجرا لسيقة دمر جديد أديدن إن حزان دلي قاضي حلبانة دا لنا محكمة دايو هلكا حبناها كالي دون إيا إن حبناها لنا حزان دلي قاضي حكام رادرو وهو قامن إيا قدومي آذ المضوبي أردن كا دمر جديد جنجارا ونموغضا إنو كباحي إحدى حاد نمادي إيا حنداب كي سياسة دا إيكالي جهين إيا إن قدومي هو النقضامي دو دحايا لو ذن ناعي معارض كي محافظ كا balasarashada dhankamida ama dhankamida ay la safto waxay muujinaysaa in aadan mudoobo uusan sii hoggaamin karin golaha shacabka inkastoo markii hore lagu heesay balaaqadiisa iyo hadalkiisa iyo sidoo kale qaabka lidnaanta ah ee u dhaqmayo ayaa haddana waxa taasi ka sii daran in aadan mudoobo uu ku sii fashilan yahayba in baarlamaankii uu madaxa isu geliyo qolo xasaanta ka qaado qolo kale loo adeegsado kuwana maxkamad la geeyo taasi oo ku muujinaysa 4 sano ee dalka iyo halka ay u jeesan doonto dowladnimada Soomaaliya waxaana gudoomiye Aadan Madobe uu hadda wajahaya culayskii siyaasadeed ee ugu weynaa abid ee uga imaanaya dhanka iyo kooxda xilibanada ah ee doonaysa in daaqada ay ka saaraan Aadan Madobe oo hadda ah oday fashil ah waayo arag lagu fashilmay laguna qasaaray doorashadii golaha shacabka gudaha saaxiibyal wanaagsan taa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo.